muqdisho waxaa lagu wadaa in Barito uu ka furmo shirka wada tashiga maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe waxaana socota qaban qaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta qabsoomidda shirkaasi oo kal hore uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyadoo taasi ay jirto waxa hadana is soo taraya baaqyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada qaar kamid ah haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in shirka Barito ka furmay magaalada Muqdisho loo baahan yahay in uu noqdo mid mira dhal ah isla markaana dalka doorasho u jeheen kara qaar kamid ah haweenka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay shirka ka dhacay Muqdisho in uu noqdo mid mira dhal ah isla markaana dalka doorasho u jeheen kara Basma Aamir Jakeeti gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo madashii haweenka ay ku kulmeen ugu horeen kaadal jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in shirkaasi uu noqdo mid mira dhal ah isla markaana lagu dhaqan geliyo heshiiska 17kii September maanta waxaan taageereynaa annagoo isku duuban oo ku hadleyno magaca gabdhaha Soomaaliyeed tan dalka joogta iyo tan dibadda joogtaba inaan ku midaysannahay in go'aankii ee madaxweyneyaasha iyo madaxda qarankaba ay wada qaateen oo ahaa 17-dii September in la taageero heshiiskaas la saxiixo ayaan ugu midaysannahay aan maanta fagaaraha ku wada taagannay waxaan dareemaynaa oo qalbigeena uu noo sheegayaa shirkan inuu yahay shirkii ugu dambeeyay ku heshiin doontiin niyadeena taas ayaa ku jiro kuma jirana dib loo celinaysiin mana dareensani inaa dib loo celinaysiin waxaan dareemaynaa inaad daranteen waxaan dareennay waxaan dareemaynaa inaad daranteen dhibaatada dalka ka jiro waxaan dareemaynaa baabayana inaad daranteen inaa dalka horumarkiisa aad ka shaqaynaysaan ayaan dareemaynaa farxaddii guula idinka dareemaynaaye allaha idin waafaji jidka toosan dhinaca kale batuule axmed gabelle jawaahir baarqab iyo sidoo kale maryan amiin axmed oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiimad gaar ah uu leeyahay shirka ka furmay magaalada muqdisho Barito isla markaana ay ka qayb galayaan maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan toodba shirkaasi ay ka filayaan in uu noqdo mid mira dhal wanaagsan sameeyay isla markaana dalka doorasho lagu jeheeyo sidoo kale waxaan dambaal isagana u diraynaa duco iyo baryaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Madobe waa jecelnahay waa ku jecelnahay waxaa tahay wiilkeennii waxaa tahay halyaygeennii waxaa tahay madaxweyneheennii waxaa tahay geesigeennii waxaan kaa rajaynaynaa adigoo fiirinaya hooyada Soomaaliyeed dareenkeeda dhibaatada haysata barakaca inaanan dib u noqon inaad ka shaqayso oo aad saxiixdo heshiiska 17-kii iyo 16-kii waxaan astaan bartilmaameed iyo fariintayda ugu aadiyey labada wiil oo aan dhalnay ee madaxweyneyaasha ka ah Jubbaland iyo Puntland inay noo kala sulaan waxaan rabnaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland sir naxariis leh walaalnimo leh talisnaan leh damqasho leh damiir Soomaaliyeed leh waa labadaas dowlad goboleed inay u damqadaan waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle gobolka Banaadir oo saxiixay ayagoo raalli ah shanta maamul goboleed madaxweyneyaasheedow madaxweyneheena sharafta lahow ra'iisul wasaaraheena sharafta lahow miiska markaa tagtiin warkiina dambeyaa la maqlin waraaqaha waa hore qorateen saxiixa annaga ma ogeen waxaa ku qorteen raalliyaana kanaha wax kastood noogu soo qorteen ugu dambeyntii kulankan haweenka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu diray madaxda kala duwan ee ka qayb galaysa shirka la filayo in maalinimada Barito ah uu ka furmo magaalada Muqdisho warbixintaasoo ka hadlaya kadib kulamo wada tashi ah oo ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen daruufaha uu dalku marayay kadib iyaga oo eegaya maslaxadda guud ee dalka waxay soo saareen bayaankan number 1 waxaan bogaadinaynaa dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mr. Maxamed Xuseen Rooble number 2
وحن أوباقينا دمان بين عيده كلوك له أرماها سياسة إن إيكو قعن سيار ريس الوزارها سيد أودالك أغير قليل لها دورشو دك دك أه لنبر سدح وحن حسوسينينا لين عيده إن لقفو قادو وحك استقو عقباتكو نقون كره دلالك ريس الوزارها لنبر أفر وحن أوباقينا إن لقفو قادو فئل كسته أو أبغور كره حسنوني درو ugu dambeyn waxaan raisul wasaaraha iyo dhamaan madaxda dalka ugu baaqaynaa in la xaqiijiyo in haweenka Soomaaliyeed helaan xuquuqda matalada siyaasadeed oo weeraan 130 lagu heshiyo wabillahi tawfiiq shirka nabad ayaan u rajaynaynaa Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Muqdisho waxaa lagu wadaa in Barito uu ka furmo shirka wada tashiga maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dawladda dhexe waxaana socota qaban qaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta qabsoomidda shirkaasi oo kal hore uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyadoo taasi ay jirto waxaa hadana isoo soo taraya baaqyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in shirka Barito ka furmay magaalada Muqdisho loo baahan yahay in uu noqdo mid mira dhal ah isla markaana dalka doorasho u jeheen kara qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay shirka ka dhacay Muqdisho in uu noqdo mid mira dhal ah isla markaana dalka doorasho u jeheen kara Basma Aamir Jakeeti gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo madashii haweenka ay ku kulmeen ugu horeyn ka hadal jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in shirkaasi uu noqdo mid mira dhal ah isla markaana lagu dhaqan geliyo heshiiska 17kii September maanta waxaan taageereynaa annagoo isku duuban oo ku hableyno magaca gabdhaha Soomaaliyeed tan dalka joogta iyo tan dibadda joogtaba inaan ku mideysannahay in go'aankii ee madaxweynayaasha iyo madaxda qarankaba ay wada qaateen oo ahaa 17-dii September in la taageero heshiiskaas la saxiixo ayaan ugu mideysannahay aan maanta fadaaraha ku wada taagannahay waxaan dareemaynaa oo qalbigeena uu noo sheegayaa shirkan inuu yahay shirki ugu dambeeya ku heshii doontiin niyadeena taas ayaa ku jiro kuma jirinaa dib loo celinaysiin mana dareensanay inaa dib loo celinaysiin waxaan dareemaynaa inaad daranteen waxaan dareennay waxaan dareemaynaa inaad daranteen dhibaatada dalka ka jiro waxaan dareemaynaa baabba yaana inaad daranteen inaa dalka horumarkiisa aad ka shaqaynaysaan ayaan dareemaynaa farxadii guula idinka dareemaynaaye allaha idin waafajiyo jidka toosan dhinaca kale batuule axmed gabelle jawaahir baarqab iyo sidoo kale maryan amiin axmed oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiimad gaar ah uu leeyahay shirka ka furmay magaalada muqdisho Barito isla markaana ay ka qayb galayaan maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dawladda dhexe waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba shirkaasi ay ka filayaan in uu noqdo mid mira dhal wanaagsan sameeya isla markaana dalka doorasho lagu jeheeyo sidoo kale waxaan dambaal isagana u diraynaa duco iyo baryaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Madobe waa jecelnahay waa ku jecelnahay waxaa tahay wiilkeennii waxaa tahay halyaygeennii waxaa tahay madaxweynaheennii waxaa tahay geesigeennii waxaan kaa rajaynaynaa adigoo fiirinaya hooyada Soomaaliyeed dareenkeeda dhibaatada haysata barakaca inaanan dib u noqon inaad ka shaqayso oo aad saxiixdo heshiiska 17kii iyo 16kii waxa aan astaan bartilmaameed iyo fariinta ila ugu aadiyey labada wiil oo aan dalnay ee madaxweynayaasha ka ah Jubbaland iyo Puntland inay noo kala sulaan waxaan rabnaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland sir naxariis leh walaalnimo leh talisyaal leh damqasho leh damiir Soomaaliyeed leh waa labadaas dowlad goboleed inay u damqadaan waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle gobolka Banaadir oo saxiixay ayagoo raalli ah shanta maamul goboleed madaxweynayaasheedow madaxweynaheena sharafta lahow ra'iisul wasaaraheena sharafta lahow miiska markaa tagtiin warkiina dambe yaa la maqlin waraaqaha waa hore qorateen saxiixa annaga ma ogeen waxa ku qorteen raalliyaana kanahay wax kastood noogu soo qorteen
ugu dambeyntii kulankan haweenka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu diray madaxda kala duwan ee ka qayb galaysa shirka la filayo in maalinimada barita ah uu ka furmo magaalada Muqdisho murtiyeedkaas oo ka hadlaya kadib kulamo wada tashi ah oo ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen daruufaha uu dalku marayay kadib iyaga oo eegaya maslaxada guud ee dalka waxay soo saareen bayaankan number 1 waxaan bogaadinaynaa dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mr. Maxamed Xuseen Roble number 2 waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lug leh arrimaha siyaasadda in ay ku gacan siiyaan ra'iisul wasaaraha sidii uu dalka uga hirgelin lahaa doorasho degdeg ah number 3 waxaan xasuusinaynaa dhinacyada in laga fogaado wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadaalka ra'iisul wasaaraha number 4 waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado ficil kasta oo abuuri kara xasilooni darro ugu dambeyn waxaan ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dalka ugu baaqaynaa in la xaqiijiyo in haweenka Soomaaliyeed helaan xuquuqda matalaadda siyaasadeed u weeraan 130 laguna heshiiyo wabillaahi tawfiiq shirka nabad ayaan u rajeynaynaa xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho